كلهم في لنقول ذي الله كنا وعدا وركي الظهر تلفش كأرلا ذي لندورك اسمك قولوا دون تان ويبا كمت أها وزيرك وقافتي يا رمود دين تحق ومضى في درالك شاعية قيمها أيوك كحجي دونان حجيت الصومالي دي السنة ك.

wasaarada awqaafta iyo arimaha diinta jamhuuriyada federaalk somaaliya ayadoo gudaneysa waajibaadkeeda shaqo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay ed bisha labaadwaxa ay shaacinaysaa qiimaha rasmiga ah ee lagu xajin doono sanadkan wasaarada waxay u xilsaartay gudi kqhubaro ah si ay usoo sameeyaan daraasad qiimeen oo isugu jirta gudaha dalka soomaaliya iyo dalka boqortooda sacuudi carabiya sidaa darteed guddiga markuu isu geeyay kharashaadka adeega xajka ee gudaha sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeenna kadib markii la sameeyey daraasad qaadatay muddo labo bilood ah lixdan casho wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajinayo oo ah aaaaahaaaodniaadarteed waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeega xajka iyo diyaaradaha inay sidaa u fuliyaan fulin wacan tfqfmntiinywad anagti diyaaradgargarkcfimdweliba saacdoogi laha dhaafisiwiyn bara burshoodan isla dhex maraayay in dowlada federaalk soomaaliya gaar ahaan hay-adda duulista raydka soomaaliya iyo nagti diyaaradda nooca gargaarka caafimaadka ah hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya oo iyo ka dahowtii arintaasay iyo sheegtay in iyo meella ka saartay dhab ahaanshaha war kun iyadoona sheegtay in iyo injirna diyaarad gargaar caafimaad oo iyo idsii handirsatay sid si iyo anka degta garoonka dalaka hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya walibay na daytay muwaadiniinta soomaaliyeed in iyo anjirna diyaaradda nooca gargaarka caafimaadka ah oo iyo wal codsi ah iyo hana dirsana sii ahanka degta goromada dalka iyo laka ereya bayaan kooban oo ha ka bahi hay-adda saas hatoo ma jirta diyaaradda nooca gargaarka caafimaadka oo laka nagay hawada soomaaliya يلا كأري بيانها كباهي هي أدا دول استهودة الصوماليا يا أنا نبعات أنا الأرلاد مغدوشو حرون لنك تلقى لين لنك أذيقا أذيق يذب الشوضة يلا كهير قليه عيل حانشي عبد الرحمن سعودية فافاهنتم واركنك هاي مسؤولين أو كدر يرت وزارة والبرشودة gudoomiyaaga degmada cadale muuse maxamed farey saraakiil ganacsata iyo hogaamiyaalka bulshada iyo walibayo ku qeyb galeenaa xaflada lakashii degaaye goobo walbarasha hano caafamaata iyo masaajidda lakahirgeliyaay deegaanka el haashe oo hooseedo degmada cadale ee gobolka shabeellada dnabadoonad iyo brofasoorada iyo ku wirbiyeena ahmeda adeegan uusa onglayay bulshada iyo kaalanta iyo ku qaadada korana horumarka bulshada iyo kan deegaanka cadalle

masaajid iskuul iyo isbitaal ceelka xaanshi boorka gadaashayda ku yaalay faahfaahinta ku qoran tahay mahanaan ka dhagax dhigaynaa

waxaan rabnaa inaan ugu horayn halkan ka caddayno deegaankan uu iibiyey dhulkaan xaanshi cumar xasan cealkana ou ka dhisay inaan ku tashannay qaraabadii xaanshi in dhulkan laga dhigo dhul laga bixiyo adeega bulsho berito oo khamiisa waxaa noo imaan doona injineerka cabiraayo dhulkan waa la naqshadaynayaa waxaa loo samaynayaa boosboos waddooyinaa loo bixinayaa ka dibna waxaan ku wareejin doonaa maalinta furitaanka xafladda ee dhismaha waxaan rabnaa si wada jira in loo dhisto lagana baxo meeshaan anaale saana eheed saanaeed in laga baxo meeshaan waa meel u baahan in bulshada wax loogu qabto allahu naxariista ninkaas wuu bilaabay laakiin ummadda hadda noola laga rabaa inay meel gaarsiiso nombar waxaan rabnaa inaan ka bilowno masaajidka muhiimadda ugu horeysa waxay tahay waxbarashadu meel kasta inay gaarto guri kasta inay gaarto waxaan u maleynaadhallinyarada meeshan joogta iyo o hadda xamar ka timida aqoonyahanka iyo kuwa halkan joogo la dhashaba fursad umayna helin inay halkan wax ku bartaan dhulkuya walibuaka usalaankatargaly nilanka edeega bulshada walina horey uusan dhiiyey xaashi cumar xasana أصي ذا كلا نا وس البيوت عبد الرحمن سعودي تيلر لاعبي بلادك كم مقدشة صوماليا يا تركيا هاي شل صحيح ذن اللي سياه اللي نجا الدفاع يلقى لها إيه وزير الدفاع الصومالي عبد القادر محمد نور يلقى شيء تركيا ياسر جوردة يا مال إن ماذا الشل يبلد كأنكرا يوك شل صحيح ذن هشيس كيس كلا لو كان لها si kor laka qaadaa xiriirka lamada dalah iyo xasinoonada gobolka saxiixun ka hor iyo kulanka ka wada hadaleen weli bana iyo wal iska weydiiyana xoojinta xiriirka lamada dalah

tallaabo dhinigaasaya sharciga e. ee oo ayaan aragan inu usi-iya mid ka mid eh xadgudubka xuquuqda aasaasiga eh nidaamka dimuquraadiyadda hungari iyo bili deseembar ee sannadkii hora iyo e, meel marida sharciga qaranka ilaaliyowka madaxbanaanida iidona sharcigun asaast